dowladda Soomaaliya oo la wareegtay markab raashin ah oo kaga yimid dowladda Turkiga oo lagu talagalay dadka danta yar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo koobaysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markab raashin ah kala wareegtay dowladda Turkiga taa oo lagu talagalay in lagu gurbado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Markabkani waxa ay dowladda Turkiga u deeqday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa 45 tan isla markaana isugu jireen daawooyin iyo raashin lagu talagalay in la siiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo weliba dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka Xogeenka Wasaaradda Gargaarka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyay deeqdan uga timid. Waxa uuna sheegay in dowladda Turkiga mar waliba ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladda Turkiga ay gargaar oo kaliya ku ekaan doonin balse ay mashaariicyo ka hirgelin doonto gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan u joognaa inaan ka gidoonno walaalaheen Turkiga ee bisha cas markab deeqa oo ay noo soo dhiibeen markabkaas oo ay soo ururiyeen shacabka reer Turki oo ay soo marsiiyeen hay-adda bisha cas. Waxaan halkan maanta garab taagan safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Deeqdan oo ah deeqa kooban 13 tan oo 15,500 oo tan ay raashin yihiin oo loo qaybin doono loona qaybiyey maamulada dowladda dhexe xubnaha ka ah isteediyada loo qaybin doono insha allah. Waxaana loogu talagalay dadka abaartu saameysay walaalaheena Soomaaliyeeda. Turkigu waa dowlad waana walaalanahay oo mar walba nagala shaqeysa arrimaha gargaarka midka caafimaad. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinaynaa shacabka Turkiga siday isugu xilqaameen inayna soo gaarsiiyaan. waan uga mahadcelinaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin safiirka. waxaan leenahay safiir, shaqada halkan nagala haysana waa ku faraxsannahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. waxaan leenahay insha allahu tacaala deeqdan waxay timi xilli loo baahnaa oo ramadaana roobki waa yimi, roob waa la helay, laakiin sidii la rabay looma helin. ilaah idinka ilaah, waxaan ka rajaynaynaa inuu noo shubo raxmadiisa maadaama marka roobkii la helay waxaa jidha gaajo, waa jidha gaajada jidha darteed insha allah. waxaan jecelnaa inaan raashinkan looga faa'iidaysto dadkii ku habboonaa oo la gaarsiiyo oo xaqa u lahaa. waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba walaalaheena Turkiga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.